طلب عافي ماذا يكوريتيا وزير دولها قرشينتا يحرير كعالمي دولة بوتلان عبد الرحمن عيديد حرونتا عافي مادك إيسادة أمسي أجهل كاسيو أهل كي لوغو تلقلي إن لوغو كرانتي لوددك لوغو شكية إني قبان عابو قصف ماركا كوفيد 19 أغب كان أيا وحا وها هامها أكسو تشينتا يقلب كان لوغو قادر دي عانا دا قفك لغا شكية سي لوغو صبارو مغالا دا قروي أغب كعافي مادي لوغو ريتيا حرونتا سادة أمسي أجو حا كلو قوب جوغا ها حلبانا يوزيرا كاترسان حكومة دولة بوتلان وغورينتي وحاكا اللي سدوها وسارة عافيماتك قبل كعين عبد الله أحمد روتي وكور بحيي فايدة دا اي اولي ذا قلب كنساكا لغو ريتشيي تقدق مدبوه اللي شور عبد الله محمد اي يسوغونا دنكي سكاها دلي وحاونا كما هاد عليي وحاونا كما هاد عليها ما اوكسي تشين تا اي لكيني تاسي او لوقا بي باهيوي ما انتا اي تاريخو تهي سودن كي مي لباكوني لباتن waxa halkan ugu soo gaaray face-kii saddexaad oo ah agabyada qaybii ugu muhiimsanaa ee lagu la tacaali lahaa ama lagu diagnose kareen lahaa lagu baari lahaa faafahan daran ee COVID-19ka ee nagabkaas oo ina soo gaarsiyeen wasiirro iyo xildhibaano ka soo kicitimay ee caasimadda dowladda Puntland waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo madaxweynaha Puntland madaxweynaha ku-xigeenka golaha wasiirada baarlamaanka wasiirka caafimaadka iyo guud ahaan wasaaradda caafimaadka tiimka oo isku dhameystiran runtii waa agab baahi weyn loo qabay oo in badan aanu soo dhowreynay nin kasta isla ahayn markii ugu horeysay oo agabkan la keeno aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa insha Allah waxa leenahay waa barbilow fiican hala soo wada hadii lahayd ma insha Allah sidoo kale waxaan rabaa inaan maanta halka ka sheegno gobolka xaaladiisa caafimaad waa degan tahay hadda way jiraan dad suspected oo aan ka shakinay oo waxa loo yaqaan WHO guard linkeedana ugu galay suspected iyagana hadii lahayd ma insha Allah isla maantaan ka qaadi doonaa sanbalada hadii lahayd ma insha Allah sida ugu dhaqsaha badan jawaabtan u heli doonaa insha Allah agabyada horena soo gaaray iyagana si wacan baan u maamulay sida xarunta Woodward karantiinka oo iyagana qaybtii aan gaarsiinay xarumo kale oo hadda aan rabno inaan degmooyinka kale ka astayno hadii lahayd ma insha Allah kuwana saada cali mch loogu talagalay xaruntaas oo aanu maanta ku sugannahay ay ku diyaarsan yihiin bahda caafimaadka xirfadda u lahayd degmada iyo gobolkaba waxaa lagu wareejinayaa oo aanu ka gudoomanaa wasiirada iyo xildhibaanada ay noo keeneen qalabka oxygen-ta naqaska iyo sambalka lagu qaadayay qofka COVID-19 ku dhaco runtii waa agab aad u muhiim ah. Xildhibaan Axmed Xariir Gaas ayaa isaguna ka hadlay dhinaciisa wuxuu sheegay inay tahay agabkii caafimaad ee saddexaad ee lasoo gaarsiiyay magaalada Buuhoole looguna talagalay in lagula dagaalamo caabuqa coronavirus. Runtii waa shixinadii saddexaad oo COVID-19 dowladda Puntland ay ugu talagashay. Waa tii saddexaad weeye. Marka item loo qaado, maanta halkan waxaan ku wareejinaynaa haami oxygen-ta loogu tagalay qofku naqaska markuu ku dhugo in maartay uu wax ka taro sidoo kale testigii barnaamijka COVID-19 ama xanuunka COVID-19 isagana waa arkisiin suurduraha qorsheynta ayaa wax ku wareejiyay madaxa caafimaadka maartay wasaaradda caafimaadka ee gobolka runtii waa wax aad u muhiim ah oo maartay la taaban karo oo wax ka tari kara xanuunka COVID-19 maaha wax la isku sawirayo waa wax iska cad. Wasiirka wasaaradda shaqada shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland Jaamac Faarax Muuse iyo wasiir dowlaha qorsheynta iyo xiriirka caalamiga dowladda Puntland Cabdiraxmaan Aydiid ayaa iyaguna dhagkooda ka hadlay si wada jira waxayna sheegeen inuu yahay agabkani ay maanta ku wareejiyeen xarunta saada MCH agabkii saddexaad ee loogu talagalay caabuqa COVID-19 ee la keeno magaalada Buuhoodle. Aagannahay waanu joognaa xaruntii karantiinka cudurka COVID-19 magaalada Buuhoodle oo halkan aan soo gaarsiinay sidii la sheegay qalab maxaytay caafimaad oo ay ka mid yihiin haama oxygen-ka iyo qalabka testiga lagu tijaabiyo maxaytay COVID-19-ka qofkii qaba. Inkasta oo magaalada aan hore aan looga cadayn wax kiisas oo xanuunka COVID-19-ka ah, haddana waa markii saddexaad ilaa mahadii dowladda Puntland ay soo gaarsiiso qalabka la gedisan oo COVID-19-ka loogu talagalay. Runtii waxaan aad ugu mahadnaqaynaa horta marka ugu horeysa
مدحونا يا مدحون الكويت كبنتلان مامل كجودهان بنتلان وزارة عافيماتك عماتنا وفرح هذا ينهال كان سوي ما نعم أقف كيس سدحات يكي أفراد بنكون رجينه أنك كان مقالة إلى قروي ما أنت وحيانا ورجين وأرمي هو لبدي أمهم سنة وكلا هانتي أكسجينك هانتي أكسجينك أوري الأوبان أو عادي عادي الله صومري وعسي قال لهم هذا عنا يا معو اللي بانك أنا بحصل ما مولي هانتا سيتو قانك سيقار هو مهد علينا وحكالو جيرا يعني وحاهم وذاك أنصوغ هذا التستك ما دام بريح عند ملغيشي مغالي نقف عبدان كجيرو كاوكي قارسيني نعين نخسلو هذا التستي اللي قيرو مركاو عن كفر حصلنا إن المان تحرونتي كارنتيك أنا سخوي معنا لبانك وريجينا وأنا بأسنتي والسلام عليكم ورحمة اسم محمد عبدالله اسم الدقن ورباهنت دولة دبوتلان بوهود